assalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkeena channelka dadweynaha ee youtube ku soo dhawaada barnaamijkeena maanta waxa jira waxyaabo la yaab badan oo kumanaan sano ku soo qarsoonaa gudaha hoose ee badda taasi oo ay awoodi waayeen dadyowgii inagu horeeyay inay ogaadaan ayada sabab u ahayd in aanay waqtigaasi jirin aalado ku filan oo waqtigaasi u saamaxay inay gaadhaan gudaha hoose ee badda balse haatan ay fududeeyeen horumarka aqooneed iyo tiknoolajiyadu in loo dhaadhaco gudaha hoose ee badda lana dahqaado oo loo ogaado waxyaabo kumanaan sano ku soo qarsoonaa gudaha badda hadaba qaar ka mid ah waxyaabahaasi la yaabka badan ee gudaha badda lagu arkay ayaa culimada wax baadha waxa ay ku riday khalkhal iyo fajac ayagoo isla markaana u waayay jawaabo waafi ah iyo waxay ku qeexaan hadaba daawadayaal barnaamijkeena maanta waxaan idinku wadaagi doonaa waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee lagu arko gudaha hoose ee badda anaga dheeraanin ee daawasho waxaan barnaamijka dhamaystiran walaalka sharafta badan ku soo dhawow channelka dadweynaha ee youtube kuna soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan adigoo riixaya badhanka casaanka ah ee ku qoran tahay subscribe sidoo kale si uu ku soo gaadho muuqaal waliba oo cusub riix calaamada gambaleelka في القلب صبر للحبيب وإن جفا mid ka ugu horeeya qofku dul xidhan bir culus oo xadiida arrinta qofkan ayaa waxay noqotay mid aad uga yaabisay qof waliba arkay waxa la isweydiiyey qofkan maxaa keenay meeshan sidan u fog maxayse noqon kartaa sababta sidan loogu xidhay oo biyaha loogu soo riday lamana garanayo sababta ka dambeysay in qofkan la mariyo ciqaabta intaasi leeg maxuu ku dil ah oo mutaystayba mise waa arrimo kale ilaa haatan lama aqoonsan qofkaasi cid uu ahaa iyo qoomkii uu ka tirsanaa waxaa hubaal ah qofkani in lagu riday shabaqaha laguna dhex tuuray badda qofkani sidoo kale waxaa ka sii dambeeya shaqsi kale oo isna kursi lagu dul xidhay laguna dhex tuuray badda qofkani ayaa lagu hayay gacmahaba si adag lagu dul xidhay kursiga si aanay ugu suurtagelin inuu badbaado waxaa hubaal ah labadooduba inay maraan ciqaabtii ugu adkayd sida ay qolfoofku yaallaan iyo dhinaca uu madaxa u jeediyey waxaa ka muuqata in ay naftu si xanuun badan uga baxday waxayna ka mid yihiin waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee gudaha hoose badda lagu arkay meeshani waa meel aad u fog waana salka hoose ee badda arrinta dadkii meeshaasi soo gaadhay aad kooga yaabisay ayaa waxay ahayd waxay ugu yimaadeen miis si farsamaysan u yaal kursigiina uu ku toosan yahay kombiyuutarra uu saaran yahay sidoo kalena taleefan layn ah oo miiska dul saaran yahay haddaba waxaa la isweydiiyey sidee suurtagal ku noqotay meeshan sidaasi u fog in kombiyuutarkii alaabadan sidaasi loogu farsameeyo ilaa haatan jawaabo saxa oo arrintaasi ku saabsan lama hayo burburka markabka dunida ugu qadiimsan gudaha badweynta mediterranean-ka gaar ahaan biyaha jasiiradda malta ayaa waxaa laga soo saaray burburka markabka dunida ugu qadiimsan ee taariikhda la arko burburka markabkaasi ayaa waxaa la soo saaray 2014-kii soo saarista markabkan ayaa waxa ay noqotay mid ka mid a waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee gudaha badda laga soo saaro ayadii culimmadu aaminsanaayeen inuu markabkaasi gudaha badda ku burburay ugu yaraan 2700 oo sano ka hor jajabka markabkaasi ayaa badankiisii la helay lana ururiyey ayagoo la sheegay waxyaabihii la helay badankoodu inay caafimaad qabeen si fiicanna ay u muuqdeen diyaarad ay gudaheeda ku jiraan qolfoofka ibni aadamku rag baadhayaal reer booland ah oo maalin maalmaha ka mid a ku guda jira howlahoodii baadhista gudaha biyaha ayaa waxay arkeen diyaarad si fiican u muuqato ku jirta gudaha biyaha diyaaraddii ayaa markii ay gaadheen waxay ugu tegeen waxyaabo aad uga yaabiyey runtii waxay ugu dhex tegeen diyaaraddii oy sidoodii u dhex fadhiyaan labadii duuliye madaxooda ayaa waxaa ugu jirta koofiyeed waxaana ka muuqatay inay la hardamayeen badbaadada naftooda waxayna noqotay arrintaasi mid aad uga argagixisay raggii maalintaasi arkay kadib markay ugu dhex tegeen diyaaraddii oo labadii duuliye sidoodii kuraasta u dul fadhiyaan halkaas ayuu maanta barnaamijkeennu inugu eg yahay intaasi aynu ka soo warannay midkeebay ahayd midkii aadka ku yaabgelisay commentiga ku dhaaf intaynu barnaamijyada xiga sugmin doonnaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaalka sharafta badan ku soo dhawow channelka dadweynaha ee youtube kuna soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan adigoo riixaya badhanka casaanka ah ee ku qoran tahay subscribe sidoo kale si uu ku soo gaadho muuqaal waliba oo cusub riix calaamada gambaleelka